madrasada alansaari magaalada berbero oo lagu barto xifdiga qur-aanka kariimka ah ayaa munaasibadiisa dugsiyeedka ardayda ay ku sii sabootiyeen ee ardaydu ay ku galayeen fasaxa u qabatay munaasibadaasi oo ka dhacday barxadda madrasada waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha shirkadda telesom dahab shiil maamulaha kastamka berbera mas-uuliyiin ka socota shirkadda db well ee maamushada kadib berbera guddoomiyaha ganacsatada gobolka saaxil ugu horeyn waxaa munaasibadaasi hadal kasoo jeediyey maamulaha madrasada sheekh jimcaali maxamed xaashi iyo gacan kuhaynkeeda qayb weyn ka qaatay magaalada oo ardayda dee meesha dhigataa majaan bay ku dhigtaanoo waa free weeyaan waxba lagama qaado hadday leer tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday tahay macalimiinba waxaa madrasada gacanta ku hayaa inta halkaa fadhida ay nagala soo qayb gashay ambashir